xildhibaan maydana oo kamid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ee Soomaaliland ee laga soo doorto gobolka Awdal ayaa waxa uu ka hadlay sababta keentay inuu maanta iskaga soo baxo fadhigii golaha wakiilada ee Soomaaliland xildhibaan maydana oo arintaas si faahfaahinaya ayaa waxa uu yidhi laga yaabo intii gudaha ku jirtay badaa sidii aad arkayseen su'aal ayaan weydiiyay shir gudoonka ku saabsan sharciyada kalfadhigan kalfadhi cusub ayaan anigu shaqsiyan dee u haystay in uu bal naga jaahil tiro sifaha lagu wada fadhiyo ma kalfadhi cusubba ma kii horoo sii socdaa xeer hoosaadka iyaga iyo dastuurka oo ah labada marjaac ee ugu muhiimsan ee lagu maamulo howlqabadka golaha midkoodna ma tilmaamayaan 7 weeks oo fasaxa oo gola aanu ansixin in inta la galo la yidhaahdo kalfadhigii uunbaa sii soconaya midkoodna ma tilmaamayo kalfadhiga cusub iyo way kala duwan yihiin kalfadhi sii socda iyo kalfadhiga cusub kala duwan yihiin kalfadhiga cusub waxa waajib ah in haddii ay ku roon yahay la ansixiyo ajanda cusub in la ansixiyo marka su'aashaan weydiiyey shirgudoonku wuxuu ku guuldaraystay ayaan daro wuxuu ku guuldaraystay in uu jawaab ka bixiyo wuxuuna ku meereystay dood ayaa socota fadhiga lagu wada fadhiyaaba dee su'aali ka taagan tahay doodi ma sii socon karto haddii su'aalba laga qabo fadhiga doodi dee kama sii socon karto marka sababtaasaan uga soo baxay kadib markaan fahmi waayey sabab alla sabab loo wada fadhiyo kalfadhigan sharciyada uu ku fadhiyo ayaan fahmi waayey waxa horeysa sifaha lagu wada fadhiyaa ka horeeya waxa ka soo baxaya fadhi aan sharci ahayn dood sharciya ma dhali karo marka doodu sharci miyay noqonaysaa haddaan sifaha marka hore layska qancin hadday jiri lahayd in hore layskaga qanciyo oo uu shirgudoonku baahin lahaay odhan lahaa dee horaa layskaga qanciyo waxbay ahaan lahayd laakiin garyaqaanadan u diraya hadda ma aha intan uu bilaabmay horena waan ugu sheegay iyadoo gaara oo ma aha markii ugu horreyseen kala hadlo annagoo xafiiska ku wada jirnana waan kala hadlay nasiib darro dhegba jalaq umuu siin sidaa darteed ma aha waxa weeyaan ciyaarta nin keligii ciyaaraya meesha jiree واو اصبر كيسو في عايز احيانا ما تكاش يا سماح ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 8 دولار بعد كوش بنكرتا شن بعد كوش بنكرتا شن يا توم بعد كوش بنكرتا لا بعد توم بعد كوش بنكرتا كفرحي ايل كاغا اصحاب تا ديو قرابة دادا ولسو دك ابكا دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا ادلسو دكتو ابليكيشن كا دهب شيل ايد لعقا ديريسو استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وقور رأي أي أدل عقد رئيسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فضايد يهاجة مالية دي